Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya kadib burburkii oo laga xukumi jiray dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba arintaas iyo soo wareejinta hawada Soomaaliya ayaa waxa aan wax ka weydiinay wasiirkii hore ee duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Jaamac Cali Qorsheel. Wareysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya u siiyay telefishinka Star TV waxyaabaha aan wax ka weydiinay waxa ka mid ahaa wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya oo waqtigii wasiirka uu ahaa heshiis ay galeen Soomaaliland iyo Soomaaliya, bal hadda heshiiskaasi halkii uu ku dambeeyay maadaama Soomaaliland ay sheegtay in hawada Soomaaliya ay la soo wareegtay, iyadoo arintaasi mugdi badan kaga jiro codsina u dirtay hay'adda ICAWA ee maamusha hawada adduunka. Waa kan wasiirka oo arinta aan wax ka weydiinay. Soomaaliland arintan way iska diiday oo waxa ay sheegtay in ay sameynayso wada in ay sameynayso wada hadalladii ay galeen dowladda Soomaaliya iyo iyadu marka bal horeyna waa igu sheegtay oo wada hadallada xagga hawada marka dowladda Soomaaliya adaaba marka matalayay oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, bal hadda maxaa caqabada ah oo ka iman kara isleedahay oo ah wada hadalladii u socday dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland? Wallaahi odor runtii Soomaaliland anigu waa uga mahad celinayaa muxuu ahaa waagii aan wada shaqaynaynay waxaanu aragtidaydu ahayd waashanu wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Soomaaliland usoo dhamay anag inaan maaragta halka dhamay. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tan maaragta muhiimka ah, waayo laysuma socon karo dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Ma aha inaan leeyahay maogtahay dadka qaar baa u fasirtay Maxamuud Xaashi koonfur buu wax la saxday ama Soomaaliland buu wax la saxday, maya waxay wadahadalkii Soomaaliya Soomaaliland baa xagga wiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno inagu hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Marka soo wada ceshidii la soo wada ceshanayay heshiiska aniga isagu aan saxeexanay waxay ahayd inaan anagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa la isku afkartan. Hawada aan ka wada shaqaynayay siyaasadeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga shakeenay Soomaalida waqooyi laga keenay koonfur laga keenay meel kasta laga keenayo waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushaahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanayay isaguna $20,000 bishii qaadanayay waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fadhicilanayo. Taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intan soo qaadano inagu adhow aan kala qaybsanno aan hawshan wadano. Marka wadahadal la'aanta hadda waxa keenaya in hawadan la isku qabsado wadahadal horeen baa istaagay, wadahadalkii baa istaagay, marka meel laga bilaabo ma laha. Marka waa in la isku qabsadaa, waayo haddii wadahadal ku jiro dib waa la wadahadal xornaa maxaa khaldan, xagee wax ka saxnaa? Waana maqlayay runtii wasiirku in labada wasiir oo kan Soomaaliland iyo kan federaalka inay dhowr jeer hadda aad sabab isku tageen Nairobi isku tageen arrimahay kulli ka wadaxeen wixii farsamo ah. Marka waxaa laga yaabaa in wasiirka Soomaaliland ka socday inuunu sidii wasiirada horetay ku dhaca lahaayeen inuu yeelan kari waayey oo official yar ahaan wixii naloo diray saasaan ku soo dhameynay mayna la fiicanta mise waa runtahay. Marka dhaqaalaha ay ka soo xiroonaya ayaa saami la kala qaybsanayay, saami marka way leeyihiin degaan bay leeyihiin, degaankooda inay ku cadqaataana waa wixii markasta raadinayeen. Marka wax la adkeeyo weyn ma ahayn waxay wax laga wada hadlay oo ilaa heer dowladda Soomaaliya ba ma laga yaabaa inuu Soomaaliland adigu dhinaca adigu aad barigi ka aragtay arinta wax ka duwan inuu arkay oo Soomaaliland markaa maya anuu ma arkay waxaanu wada soo siman wada arkayna ku joogan xataa suuga loo wada wixii la soo wada celi reeli baa laga wada yahay waxaan wada qaybsiga si wax loo wada qaybsan lahaa iyo sidii looga dhisi lahaa meelahii lagu heshiiyay ma saxba ma khalad ba halkaas wax ka jiraan taana wax la farsamayn karo weyaan oo lagu wada hadli karo. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.